بسم الله الرحمن الرحيم كل وناغسن قضبضا وقومهم سن وررك الصومالي دي عالم كان وحاكم دا دولة دا مريكن كاه او لح يلباتن مليين او دولار كب حينيسا هشي صومالي جديد دقال لوغو سمينيو شركة دا قندراس كلاسي يحكو سابسان ايا داون دونتان إمارات كعربتا وحا اي او قرادين نقشد او اتغي مغالة دا ابو دوباي مدحوينها بنتلان سعيد عبدالله الدني guushaas iyo sida loogu farxi karo saameen mii reebi karta sidoo kale waa daawan doontaan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyrana amar culus ayuu bixiyay taas oo la leeyahay saameen ay ku yeelanaysa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dawladda xitaa xafiiska madaxweynaha ayaa arintan ay saameeyneysa mid ka mid ah xafadaha ku yeela magaalada Muqdisho oo ciidamada amniga ay u daateen qaraxyo laga soo saaray guriga la hujoomay iyo howlgalka sida loo fuliyay عبد الناصر سيرار ماح او كميدها غولها يزبدل دون كجوبلان او غاري مغالة نيروبي ماانتا اسلامار كانا لفيلة يكولان اس هرفريسي اهلاغونا دامين يحسارد جوبلان ان او لايشو احمد مدوبي او كغسي يوري مغالة نيروبي غاديد كي دقال اي دوان لغو حنبيد دكد مغالة بوساسو حد دوحا لغا ورهيلي باشا هوب كاسي او سعودي يمدحد بنتلان او اسكو غلافسان ان بابور تدبد لوسو سارو محمد مدحوينا فرماجو حلي باندليس حسن آدن او اسكو هيبيهين اوغهور استاغي سفر كيدي مال مكور ايوو ام ببيح لهيد مغالة اللوغ قناني اي قبل كجدو هنجباد عمر فلش او فسيرات كالدوان لوبحيي ايقوليه كعان كساريه او مركل لدريمي ان لسوعي لندونو سراكيل عيدان اللو مقعاب يدق موين كقبل كبنادر دولاد جبوتي اللو لنكيدة كينية اي عركسي قليسي شاعيسينا ورعصب oo ku saabsan tartanka ay ugu jirto kursiga aan joogtada ahayn ee golaha amniga qaramada midoobay qodobka dibadda ugu muhiimsan aadaan doontaan haduu Ilaahay raali ka noqdana waxa uu yahay 15 qof oo ku dhintay qarax miino oo ka dhacay dalka Afghanistan u diyaar garoobay daawadayaal saaxiibayaal wararkaas oo faahfaahsan waxaana naga daawanaysan shabakada wararka maanta waa qamis taariikhda ay ku beegan tahay 28 bisha 11aad ee November labakun iyo 19 warkii oo fidsan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa amar dulligay dhammaan hay'adaha kala duwan ee dawladda isla markaana waxa lagu sheegay amarkaas inuu saameyn ku yeelanayo xafiisyada kala duwan xitaa kan madaxweyne Farmaajo qoraal ka soo baxay gudiga qaran ee shaqaalaha rayidka dawladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in amarkan uu ra'iisul wasaaraha soo saaray waxaana ku saxiixan qoraalkaas gudoomiyaha gudiga Xasan Abshirow Maxamed waxaana uu ku taariikhaysan yahay 4 maalin ka hor oo ah 24 bisha November waxaana lagu wargeliyay hay'adaha kala duwan ee dawladda inaysan qori karin shaqaale cusub kuwaas oo ka yimaada wasaaradaha kala duwan isla markaana yeelanaya qoondo miisaaniyadeed ama kuwa aan lahayn go'aankan ayaa waxa uu yahay mid ku meel gaar ah oo hay'adaha dawladda iyo wasaaradaha lagu la socodsiinayo iyadoona la sheegay in dib laga soo sheegi doono xilliga munaasabka ah ay noqoto in dib loo bilaabi karo qorista shaqaalaha cusub go'aankan ka soo baxay gudiga qaran ee shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo beegmayay xilli dhawaan miisaaniyadda 2020 golaha wasiiradu ay meel mariyeen taas oo ku kacaysa lacag gaaraysa 409.5 milyan oo dollarka Mareykanka ah xog la helay oo ka imaanaysa madaxtooyada filla Soomaaliya ayaa xaqiijinaysa in dhawaan magaalada Muqdisho degmooyinkeeda loo magacaabi doono gudoomiyeyaal inay ka noqdaan saraakiisha ciidamada qalabka sida kuwaas oo la sheegay in ay ka socoto qaabka hubkooda iyo gawaaridooda dagaal ay ugu dhameystirmi lahaayeen ciidamo kala duwan oo u badan saraakiil dhalinyaro ah oo garaado lagu taxay dhowaan ayaa hoostagi doona General Saadiq Umar Xasan Saadiq John oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir waxaana saraakiishaas loo magacaabaya gudoomiyeyaasha dhammaan degmooyinka caasimadda ee magaalada Xamar taariikhda iyada iyo isqorta arintan waxa la leeyahay waa qorshe laga soo minguuriyay maamulkii marxuum Maxamed Siyaad Barre markii uu talada qabsanayay 12 Oktoobar sanadkii 1996 waxaana uu degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan howlaha maamul ee dalka uu magacaabay saraakiil military iyo police isugu jiray waxaana
lalaaray dastuurkii dalka iyo dhammaan shuruucdii dalka sida kii xorriyadii qowlka gobolka Banaadir waxa isla bishii November sanadkii 1996 loo magacaabay gaashaan la sare Ahmed Maxamuud Cadde oo qor weyn lagu naaneysii jiray hadaba waxa xigtay oo muddo kadib la magacaabay gaashaan la sare Cismaan Maxamed Jelle iyo gaashaan la sare Xasan Abshir Faarax oo isagana ka dambeeyay kuwaas oo gacan bir ah ku qabtay shacabka magaalada Muqdisho waxa hubaala in Saadiq Joon iyo gudoomiyasha gobolka Banaadir oo wata baabuurta dagaalka ee Cabdi Bilyaashi iyo Waliba hubka kala duwan la sheegay in loogu talagalay in amniga caasimadda Suugaan waana mid saansanteedu u muuqato soo celinta golihi kacaanka sare ee Siyaad Barre lagu xusuusan karo taasi oo amniga magaalada Muqdisho si isbeddel muuqda looga sameeyana loogu talagalay saraakiisha ciidamada in lagu safeeyo duqa caasimadda Xamar Umar Filish ayaana sheegay hadal maldaheed oo ahaa haddii qof dil ka geysto gudaha Muqdisho ee haddana baxsada gudoomiyaha degmadaas waxaan ka dhigeynaa sargaal ciidan oo Cabdi Bilow wata warkaas oo soo banaanbixiyay hadalhaynta maalmahan jirtay ee ahayd in golihii sare ee kacaanka Soomaaliyeed dib loogu laabanayo Cabdi Nasir Seraar Maax oo ah mid ka mid ah xubnaha aadka uga soo horjeeday madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madobe ayaa gaaray maanta qamis ahayd magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ila ku dhow Cabdi Nasir Seraar oo ku sugan Kismaayo waxay noo sheegeen in ujeedka safarkiisa uu qayb ka yahay dardargelinta hannaanka iyo maamulka uu soo dhisayo inkastoo warar kale ay leeyihiin waxa wada hadal laga dhex abuuraya isaga iyo waliba saaxiibkiisii hore oo ay siyaasadda ku kala tageen marna jabhada Ras Kumbooni ku wada jireen ee Axmed Islaam Madobe Cabdi Nasir Seraar ayaa 23 Agoosto maalin kadib doorashadii Axmed Madobe sheegtay inuu noqday madaxweynaha Jubbaland kadib taageerayaashiisa oo doorasho ay ugu qabteen magaalada Kismaayo waxaana wili uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland lagama hordhici karo kulanka dhexmaray Axmed Islaam Madobe iyo Cabdi Nasir Seraar oo hadda ku wada sugan Nairobi iyo wax ka soo bixi doona iyadoo dadaal lagu dhameynayo maadaama ay yihiin rag wada dhashay oo isku beel ah haddana xasaradda Jubbaland la dhameeyo wiil Cabdi Rashiid Xidig oo isagana madaxweynaha sharciga Jubbaland sheegta ayaa ku sugan magaalada Kismaayo waxaana uu ka mid yahay qawaamurta golaha isbeddel doonka Jubbaland Qeybaha hore ayaa daawanaysan shabakadda wararka maanta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Dubai ee waddanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa halkaas kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Imaaraadka qaybta tababarka u qaabilsan iyo taakulaynta ciidamada Puntland ee BNPF ta madaxweynaha Dani ayaa la xaqiijiyay in mas'uuliyiinta UAE uu ku qanciyay inay sii wadaan qandaraaska shirkadda BDG oo dawladda Imaaraadka ay adeega iyo saadka u soo marin jirtay ciidanka badda ee Puntland dawladda Imaaraadka ayaa bishii Juun ee sanadkan joojisay logistikadii ay ciidanka badda Puntland u soo marin jirtay shirkaddaas BDG kadib markii uu khilaaf baan soo kala dhex galay saamileyda ku midaysana shirkadda isla markaana uu qalqal ku yimid howlihii shirkadda sidoo kale saraakiisha Imaaraadka ee Saciidani la kulmay ayaa waxa ay u ballan qaadeen dib u soo celinta arintaas wararku waxay intaasii ku darayaan in madaxweynuhu uu safarkiisa soo gabagabeeyay iyadoona la filayo in sabtida oo ku beegan 30 bishan uu dib ugu laaban doono magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland Laba cisho ka hor waxaa la hor istaagay in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka dhoftan loo diiday xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxaana arintaas ay si laba kacaleysay hay'adaha amniga iyo dhaliilaha loo jeedinayo maadaama dawladda federaalka ay dana siyaasadeed ciidanka amniga u adeegsanayso Colonel Cabdullaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee nabadsugida Soomaaliya ayaa sheegay in amarka lagu hor istaagayo xildhibaan ama qof kale oo xil sare soo qabtay uu ka yimaado madaxweynaha talada haya kaliya balse aysan bixin karin qof kale oo mas'uul dawladda ka haya
هدي أوصن أهين أمر كسو بحي مدحوينها وحيا هيد إنو جواب كبحي صوبتو آه وحسالا معها إن حلبان حساند له لهور إستاغو وليب الديغان كيس أسعود وحانا وكرنالك هدل كيس إنتاس كدري إن مدحوينها ووايهن دنبوذي عيد وليب أو فكر آهن كسهور جيد دهنانك سياسة ديد إدالك كحكم إنو هور إستاغو حلبان دليس حسن آدن أيا كهيب آه مدحوين فرماجو وحانا أي شيغتي إن نبسوغدو أي هور إستاغتي إن كستو مركي دنبي نبسوغدو أي شيغين إن أيسان وحبك جرين أرنتاس سببتا أمركان لوسو ساري أيانا للاو داقين سراكيشا قرون كديارة ده مغالي ده مقدشو بلسا وحي أمو قطا ميد لحريبتا إسبدال لده أمني إيا كوا سياسالات إيا كوا سياساديد وآي توبية كوا ده قبل كجدو حلبان دليس حسن آدن ايا كمي دا حبناها سيدوين ام معارسان مدحوين فرماجو وحانا اللو بدين ايا ارنتاس اني كدن بيسو ان استرتاقي دا دقمي دا اللوغ قناني اي اقو سعوتي اي كتمي وليو حد داوان انسان شبكد دا وراركا مانتا سيدا لغو قري ديفنس ويب مجلد اللي يرهد شركة دا صوصار تقاديد كالي دواني عيدنكا اللي قم مقعابو نفستر ايا وحالا سيي مشروع عما قندراز اي قاديد كدقالكا وغو سمايني سو سومالي شاني لباتنكي بيشن نوفمبر ايا شركة دا نفستر لسييه الشيس كوكا عيا اللح يلباتن مليين تضباب بقول افرتن يسيديد كون يسيديدتن يتضباب دولار لعق غاريسا و اي كهيشي و سارد غاشان لغ مريكنكا وحانا لغو شيغي هشيس كاس انو يهي مد قيمي سوغو اي هاي شركة دان ايا لغو لهشي عيدنكا سوماليا اني اسو سار تلبان نوعو اه قاديد کا عيدا مدا او دح دحادا اي كوغان عسي اهان لو سو سار اي هشيس كا سيدا او ديغ اي شركة دان ايا لغدون اي ان ايا قاديد کا قلب کا دياعتر کا اي سوماليا غارسيسو سانت کا لبادا كون ايو لباتن ايا لبادا وسدح سنة هدى كدبا لغونا وريجي دولد صومالية قاديد كلافيلية إن شركة صومالية كانتو أيا وحا كمد أه تدبكون امفي نوع اللويقة نوع أه قوة قادة حمولك دولك أين استعمالان انت بدن عيدة مدى دولدها الدونك قواردة سلافيلية إن صومالية لكينا أيا وحا كمد أه مدسيوين وانفعي دون دولد صومالية أو دقال كولجر تقرر قال شباب وانا ريجركا نوع اللويقة نوع oo ah gaari la tacaali kara miinooyinka jidadka lagu aaso gaarigan ayaa waxa ku xiran qalab balaastig ah oo lagu magacaabo improvised explosive device oo sheegaya shaqada inta aan la qaban qaraxyada iyo miinooyinka lala beegsan karo gabagabada ayaa isla soo gaarnay daawadayaal sida ay sheegeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxa guri ku yaala degmada Hulwadaag laga helay walxa qarxa gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir maxamed abdullahi tuulax ayaa sheegay in ay la socdeen dhaqdhaqaaqa gurigaas iyo waliba walxa qarxa ee lagu arkay gudoomiye tuulax waxa uu ka dhawaajiyay in guriga oo ku yaala degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir ay ka soo qabteen waxyaabo qarxa kadib baaritaan la sameeyay guriga ku yaala degmadaas aan tagnay waxaan ka qabannay waxyaabo qarxa oo guriga ku asna waxaana baaritaan ka wadnaa guriga iyo dadkii deganaa oo dhan oo ciidamada amniga hadda gacanta ku hayaan maamulka gobolka Banaadir maalmihii dambe wuxuu laba jibaaray howlgalada amniga lagu xaqiijinayay ka hortagista falalka amniga la dega ku ah taas oo la leeyahay waxay ku timid wada shaqeynta shicibka iyo laamaha amniga hubka la soo saaray waxaa ka mid ah sida la sheegay hoobiyeyel dhulka lagu qariyay kaas oo in al shabaab ay isticmaaleen loo badinayo dawladda Djibouti ayaa shaacisay xilliga kama dambeysta ee ku dhawaaqaysa ololaheeda ay ku doonayso kursiga aan joogtada ahayn ee golaha amniga ee qaramada midoobay war saxaafadeed ay soo saartay xukuumadda Djibouti ayay ku sheegtay in iyada oo cuskanaysa xeerka midowga Afrika ee hanka sare ka leedahay kursigaas 2022 madaxweynadkiisu yahay howlgalka Djibouti ee qaramada midoobay ayaa sheegay in 5 bisha December ee soo aadan si rasmi ugu dhawaaqaya murashaxnimadooda iyagoo caalamka ka codsaday in lagu taageero helitaanka kursiga tartanka adag ay la galayaan dhigeeda Kenya Djibouti waxay sheegaysaa in qibradaha ay ka haysato ururada midowga Afrika jaamacadda Carabta iskaashiga Islaamka ay dhammaan ba xubin ka yihiin wax badan uga tari doono xaaladaha ku geedaaman caalamka howlaha ay soo qaadatay Djibouti ayaa waxaa ka mid ah la yiri in dadaalada nabad ilaalinta Soomaaliya sida howlgalka AMISOM ay qayb ka tahay shirarka dib u heshiisinta Soomaalida ay laba jeer dalkeeda ka dhaceen wax badanna ay faa'iido ku keeni karto kursigaas hadii lagu taageero helitaankiisa
qodobka ugu dambeeyay ee dhanka dibadda intaanu aadin daawadayaal aan ka hormariyo madaxweyne ku xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa amar ku bixiyay in la sii daayo gaadiid nooca Cabdibilayaasha ah oo muddo isbuuc ka badan ku xaniban dekedda magaalada Boosaaso gaadiidkan waxaa la xaqiijiyay in ay magacahan ku socdeen inay leeyihiin ciidamada BSF ta ee Puntland kooda amniga qabilsan waxaa la sheegay 14 gaadiid oo nooca dagaalka Cabdibilayaasha loo yaqaano 10 kamid ah waxaa la sheegay in doon keentay waxaana hadda wararka ugu dambeeyay ee la helay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo Dubai ku sugan uu diiday amarkaas Axmed Karaash ee gaadiidka lagu soo saarayo qalqal amni oo ka dhalan kara gaadiidkaas hadii la soo saaro ayaana lagu micneeyay in ay ka dhalan karto gaadiidkan waxaa la ogaaday in ay ku socdaan beesha Bahdir ee Ismaan Maxamuud taasoo qatar gelin karta baaliyada xukunka hadii uu fasaxo Saciidani dhinaca kale xilliban Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa sheegay xogtan isla markaana uu beesha Bahdir ayaa Cabdibilayaashaas ku socoto waxaana uu sheegay xillibanku intaasii aan la aqbali karin waxaana uu ka digay hadii gaadiidkaas iyo dalka soo dhiibaba aysan joojin oo xogtaas ay ka warhayaan ay caqabad keeni karto xilli Soomaaliland iyo Puntland oo dagaalka dhaxeeyo markana waxaan weeyeynaa qodobka dibadda inta la xaqiijiyay 15 qof ayaa dhintay qarax dhulka la geliyo oo miina ah oo ka dhacay dalka Afghanistan degmada Imam Saxiib ayaana la sheegay inuu ka dhacay gobolka Kunduz waxaana wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ay sheegtay in qaraxaas oo ahaa mid 15 qofood oo shiciba ay ku leedeen ma jirto cid sheegtay mas'uuliyadda weerarkan laakiin waxa inta badan weerarada noocaana sheegta maleeshiyada kooxda Taliban Sadiq Sadiqi oo aafiyeen u hadlay madaxtooyada Afghanistan ayaana sheegay in qaraxaas uu haleelay gaari shicib ah dhammaantoodna ay dadka leedeen gudaha daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen shabakada wararka maanta wararkan oo kale dib intaan isku arki doono nabadgelyo